kulan muqdisho ay isugu yimaadeen dhalinyarada siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha ka soo jeeda gobolka galgaduud gaar ahaan degmada ceelbuur ayaa looga hadlay howlgalka dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ee ka soconaya qeybo ka mid ah galmudug kuna wajahan degmada ceelbuur oo sannado badan ay maamulayeen al-shabaab iyo qabashada kula weyne ay isugu imaanayaan beeshaasi shirweynaha ayaa noqonaya mid lagu taageerayo hawlgalka dowladda islamarkaana looga hadlayo aayaha degmada ceelbuur iyo sidii dadka ka barakacay loogu soo celin lahaa kulanka ayaa waxaa lagu taageerayay dagaalka dowladdu ay kula jirto al-shabaab iyada oo ay beeshu ay sheegtay in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay ku garabtaagan yihiin dagaalka islamarkaana aysan jirin kala qaybin beeleed jaral gaafo oo horey u soo noqday mudano ka tirsanaa baarlamanka federaalk ee soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda kulanka ayaa waxaa uu sheegay in ay ku garabtaagan yihiin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud howlgalka ku wajahan elburg waxa uu tilmaamay in shirweynaha la filayo inuu qafsoomo looga hadli doono ayaa degmada ceelbuur iyo sidii dadka ka barakacay dib loogu soo celin lahaa islamarkaana la gaarsiin lahaa adeegyada bulshada ee dadku ay u baahan yihiin beeshu waxay isku raacday si buuxda u taageersan tahay dhawaaqa madaxweynaha dhawaaqaas aanu taageersannahay asagaaaan garab soconnaa ilaahay idankiisa ceelbuur waa meel ay ku raagtaydhibaatadaa khawaarijtii ay ku haayaan dalkan dadkan dhalinyarada iyo ummadan beeshaan ka dhalatay ceelbur ilmahay haeen ilmehay sii dhaleen ayaa maanta dhibaatada soo gaarohaysaa maalintii ay meeshaa qabsanayeen an iy toban sano kahor ama toban sano kahor unuga afar jirka maanta waa labaatan jirk toban jirka waa soon an jir kuw dhalaya maanta dhibaata taabanhaysaa marka o waaaarta marka hore umahad celinaynaa madaxweynaha isu xil saaray gartayna dhibaatada ay leeyihiin kana guuray hooyigiisi iyo maxaa la yidhahdaa xabisyadiisii una guuray maamul goboleedkaasi si dhulkaas oo xoroogo ow labo hadda dadkan waxaa la isugu yeeray oo aan rabno inaan beesha laisugu yeera waxa waaye meeshai ciidan xoog leh ayaa qabtay ayaa qabanayo markiy ciidankai qabtay kabacdi maxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay dadkii shan tobankaasdaadada ku jirtay dhaqaalay ubaahan yihiin biyoay ubahan yihiin baaday u baahan yihiin maaa lal moraalkoodaslay ubaahan yihiin marka waxaan rabnaa in a insha allahu saddexda biro soo sooto ama afarta bro soo socoto inaan shirweynahaas qabano ku ayidayno guddiyo waaweyn oo hadda kuwa dhisan iyo kuwa kale lagu darabo iyo xildhibaanadii oo hadaba goobihii dagaalka jiraan inaa ntaan kulli meesha tagno an dadkii garabkooda aan istaagno gurihooda kusoo celinno wixay qaxay aan soo celinno saasaa ayuu yahay ujeedada wix lagu soo celilahayo dhaqaalaha in loo uruuriyo injineer cabdiraxmaan sharaf iyo deqa oo ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada iyo howlgallada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada ceelbuur ee gobolka galgadooda waxaan rabnaan u sheegnay soomaalida beesha deegaanka degta

ay taageerto hiil iyo hoba ladaba socoto waxgaradka aqoon-yahanada dhalinyarada beesha saddex iyo sagaal ay uga tashanayaan n guddi farsamo oo gogoldhaac u sameynayo shir weyn oo beeshaan ay qaban rabto oo lagu taageerayo madaxweynaha dadaalada oo wado oo ah xoreynta dalka sidaa ogtiin madaxweyne wuxuu joogaa jiidda n oo ciidanka n beeshu waxay taageereysaa dadaaladaas garab iyo gaashaan waan ku bixineynaa haddii aan nahay qurbajoog iyo kuwii dalka joogaba ciidamadu waa taageersannahay insha allah waxaan rajeynaynaa inaan tegi doono enfurimada n en qaab kastay taanaa ugu qeyb qaadan doono hadday tahay dhanka amniga dhaqaalaha waxbarashada garsoorkii in ay beeshan ka kooban yihiin dad aada iyo aad xadaaradna u leh aqoonna u leh